afyeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdixasiis Xilibaan ayaa eedeyn u jeediyay saraakiisha ciidamada iyo xukuumadda isagoo su'aal ka keenay sababta ay u soo gashay in gaari qaraxa uu soo gudbo goob qad cagaaran. Warkaasi waxaa noo sii ambaqaaday sawiryaheena Bashaar Cabdixasiis Jaamac. iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo iyo weeraro lagu qaaday wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga ayaa waxaa arrintaasi kulan uga hadlay afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdixasiis Ibraahin Cali Cabdixasiis Xildhibaan. Afhayeenka wasaaradda amniga ayaa eedeyn u jeediyay saraakiisha ciidamada iyo xukuumadda isagoona su'aal ka keenay sababta ay ku suura gashay in gawaari qaraxyo ah u soo gudaan goobo ammaankooda adag yahay. suurtagal ma aha in dowladda aan ka tirsanahay shacabiga u sheegto waa la isla xisaabtamayaa meesha zomon waa green maxaa la dhahaa meesha waxaa la dhahaa zomon green zonka how generaalla ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee soomaaliya idinka waxbarashada jaamacadaha ku jira hooyada dhalayso dariiqa marweyn see suurtagal ku noqotay baabuurkaas inuu meesha soo gaaro waxba la iskama weydiinaya sidee nabadgelyo loo helaya sidee loo helaya nabadgelyo waxaa kuu diidaya afkaaga inaad ka raadiso qalbigaaga inuu ka dhig soo koro nabadgelyo dadkaaga inay helaan tuulo boorsooyin wadata haddaad doorataan maalin kasta oo ma isweydiinin laakiin aniga oo afiyeenka wasaaradda amniga ima weydiinaysaa shalay baabuurka sida uu ku yimid meesha berri maxaa xigi doona ima weydiinaysa anigaaanigaaaishoonayo subax kasta aad zuhur taaganahay haddii ay wax dhacaan hanaan dowladnimo oo xasiloon oo ka hana qaada geyga soomaaliya inaa noqotaa mustaqbalkiina canshuur idinka qaado maslaxaddiina iyo sahor istaaga maslaxadda waddanna kuma jirto ethoobiya iyo amerika iyo bank hogaamiyakiisa hogaamiyuhu muxuu yahay horta sidiisa ethoobiya iyo soomaaliya ma kala guurayaan inta carada aan joogno laga laabayo hogaamiyuhu waa ke waa ka garta waa kan aan khaldin ummaddiisa kan beenta aan u sheegin kan u dhimriya kan ballanqaadka uu sameeyay fuliyaha aana ma arko weli waxa sameynaya intaas haddana waa sacbinaysay haddana waa sacbinaysay subax kasta mar waxaas waa laga soo gudbay labadaa rabtaan aku noolaataan Bashaar Cabdixasiis wararka SBC Muqdisho.